musharax xildhibaan dawladda federaalka ee Soomaali Axmed Xuseen Soomaali oo maalintii shalay soo gaaray degmada Baran ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baran maamulka gobolka Sanaaka degmada Baran odayaal wax garad aqoonyahan iyo haween ayaa ka soo qab galay kulanka ugu horeyna duqa degmada Baran Axmed Maxamed Timir oo kulanka furay kadib musharax ayaa dhankiisa iftiimiyay waxyaabaha uu qorsheysan inuu wax ka qabto hadii uu ku guuleysto xubinta xildhibaannimo ee aqalka hoose ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isla markaasna bulshada ka codsaday inay ku taageeraan waxaan leenahay soo dhowow aad iyo aad baan runtii dareenka shacabka aada u aragtaa inay maaragtay soo dhoweyntaada diyaar ugu wada yihiin runtii waa nin soo shaqeeyey waa nin maaragtan waxqabadkiisa iyo siyaasadiisaba aan garanaynay caddahay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa marka booska u socotana ilaahay kugu guuleeyo waxaan rajaynaynaa inaad waxaa hore u qabatay wax ka sii badan qaban doontay insha allah haddii ilaahay yiraahdo waxaan ahay musharax u taagan xubin golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya waa waxaan shaqadeeda garanayo waa waxaan khibrad u leeyahay waa waxaan isleeyahay si fudud ayaad dadkaaga wax uga qaban kartaa iyo dalkaaga waa midaan rabo soomaaliya oo dhan inaan ugu adeego waa midaan rabo inaan puntland ugu adeego oo siyaasadda puntland iyo mabaadi'deeda aan kaga turjumo waa mid aan rabo gobolka sanaag iyo haylaan inaan ku metelo xaqa ay leeyihiinna aan ku hadlo u qareemo u doono baahidooda dhagaysto ugana jawaabo haddii aad dabeyto sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan iigu ducaysaan igu garab gashaan ololaha aan wado oo aan bilaabay dhowr bilood ka horna aad igala qayb qaadataan qof kasti kaalinta uu leeyahayna uu igala shaqeeyo aniguna waxaan noqon doonaa mid daacad idiin ah daacad idiin ku adeega dadku u siman yahay isugu mid yahay insha allaahu kartina u leh wixii ka maqan u soo dhicin kara haddii ay baydmo intaas kadib qaar ka mid a ka soo qabgalayaasha kulanka ayaa soo dhaweeyey musharaxa waxaana ugu dambeyntii kulanka soo xiray guddoomiyaha gobolka sanaag saciid axmed taaman badmaax axmed xuseen soomaali waxqabadkiisa hadda inooguma horeyso hadda waa agaasimo buuxa ay isagoo agaasimo waaxeeda ayaanu aragnay waxqabadkiisa iyo tamartiisa iyo tayadiisa waxaan ilaahay uga rajaynaynaa hamigiisa iyo himiladiisa in ilaahay u hirgeliyo annaga waxaan kugu taageeri karnaa waa duco ducadana insha allah waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu kuu aqbalo wax kasta iyo xaalad kasta iyo meel kasta ay nala gashana oo aan kula qaban karnana waa kula qabanaynaa haddii ilaahay garto waxaan filayaa puntland ayaa waxgalkaaga lagu tijaabiyey aadna ku roodaa jabaxday haddaa federaal uga gudubtana insha allaahu waxaan hubnaa in aad ka soo baxaysid wixii aad halka ka akhriday waxaan leenahay marka dardaaran ku fari mayno oo xaalkaaga dee saasaan u hubnaa laakiin muhiimaddu waxa weeye annaga doorka aan leenahay iyo doorka bulshadu waxa weeye dee waa dharaar oo waa la arkaa laakiin cidaha kale oo iyana doorka ku leh baan waxaan ku boorinaynaa oo kula dardaarmaynaa in ay dhegaystaan guuxa iyo bulshada dadweynaha waxaan hubaa markhaanti ka nahay axmed xuseen inuu khibrad u leeyahay baarlamaanada waxaan rabaa markaa inaynu ugu hiilino codkeenna inta ay gacantooda geli doonto ilaahay qadarkiisu isagoo meeshiisa uu yahay insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xildhibaane waa guulaysanaysaa dadkana waa kula taageersan yihiin waad mudan tahay booska sababtu waxay tahay mar haddii dadka ku dooranayo oo aad doorashada ka codsanaysaan ay dadkaaga yihiin oo ku yaqaanin waxaad guddo iyo waxaad gasho meesha aad ku socotana amar ilaahay ka sokow wixii yaalla aad garanayso iyo waxa lagaa rabo guud ahaan iyo gaar ahaanba waad mudan tahay waad geydaa in lagu doorto waxaadna leeyahay axmed meesha uu ku socdo waa inaynu u doorannaa axmed xuseen soomaali waxaan leeyahay aad baan kuu soo dhowaynaynaa makhraanti baa kuu dhacay oo bulshadu waxaa muuqata halka inta hoolka joogtaa in lagu makhraanti furay nin hawshan uu u sharaxan yahay iyo xilkan nin ka soo bixi karaa waxaan rajaynaynaa hadduu inoo tago axmed xubinta uu ku guulaystay inuu la garab istaagno inuu noqon doono mid la mahadiyey insha allah biidnillaahi kariim wuxuu inaga mudan yahay duco wuxuu inaga mudan yahay dhiirigelin waxa aad na maqashiisay ee halka ka sheegtay ee quruxda badan
oo laga rajaynayo insha Allah hadii aad ku guuleysato in aad fulin dootid ayay kugu soo dhaweynayaan. Waxaa lagu soo dhaweynayaa aqoontaada iyo kartidaada iyo sooyaalka taariikheed aad ku leedahay bulshada dhexdeeda baa lagu soo dhaweynayaa. Musharaxu waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu yahay mid qaban kara sida idinkuna aad qirteen. Annaguna waxaanu leenahay waa kaa sugaynaa haddii aad ku guuleysato. Cumar dacad wararka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland Baran.